اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم مركو غورسه وحان ما حد مقيا ابو قفتيغا و هوغامينيه مدحوينها جمهوريه سومالي لان مصبيح عبدي كسوغان غوبل كساحل دغمد بربره او شرف وين اي نو تاهي انو نغلا سو قيب غلو عيارتن كوخها ترتكه كوخها هورياليدي لا قبتي ايان عادي عاد ugu mahadnaqaya ya waxaan halkan ku soo dhaweynaya waftiga dawladda deegaanka iyo federaalka Ethiopia isugu jira ee yeenana la jooga mudane madaxweyne waxaan kula socodsiinaya in ciyaartan ciyaarahan hadeer halkan ka bilaabmaya ay yihiin 12 kooxood sidii lagu sharxay 12 kooxood oo ka kooban 534 qof oo ciyaartoy iyo maamulkooda waxa kale oo ay ka kooban tahay hawlwadeenada hawshooda haya ciyaartoyada kala duwan oo iyaguna lixdan ah intaas oo dhan oo ka qayb galaysa ciyaarahan waxaan halkan uga mahadnaqayaa gobolka saaxil degmada berbera maamulkeeda oo ugu horeeyo maayarku iyo barasaabku hawsha ay ka qabteen garoonkan oo mudane madaxweyne wax aan la soo koobi karin ah marka dhaqaaleheena la eego ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo annaga wasaarad ahaan nagu kaaliyay dhaqaalaha kasta oo aan budgetkayaga ku jirin oo dhalinyarada Soomaaliland iyo ciyaaraheeda wax lagaga qabanayo markasta oo aanu u sheegno xaaladda in ay wixii la doonayo in laga qabto wasaaradda dhalinyarada ee taagan ee aan wasaaradda ciyaaruhu markaa gacanta ku hayna si hagar la noola qabta oo noola fuliya waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ereygii ku habboonaa halkan inuu ka yidhaahdo bulshada gobolka.